dowladda Kenya ayaa la sheegay in madaxweynaha Jubaland ay saartay cadaadiskii ugu xoogganaa oo ay markaasi ku aadayaan isla markaana ay ku eedeeyeen inuusan ka tanaasulin xilka madaxweynaha Jubaland. Cabdiqadir Cabdiraxiin Ibraahim oo istuudiyo ay la fadhiya ayaa ka waramaya. Muddo ku siman 2 toddobaad iyo bar madaxweynaha dowlad goboleedka Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe waxa uu ku sugan yahay caasimadda dalka Kenya ee Nairobi. Dowladda dalka Kenya ayaa sida ay wararku sheegayaan horaantii bishii aynu soo dhaafnay waxay u yeertay madaxweynaha Jubaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madobe oo dib loo doortay balse doorashadiisa ay gaashaanka u durureen madaxda hadda ka talisa filo Soomaaliya. Madaxweynaha Jubaland ayaa la sheegay in Nairobi laga dejiyay hotel casri ah oo aan sidaasi uga sii fogeyn xarunta wasaaradda arrimaha dibadda ee Kenya, waxaana ammaankiisa si weyn u adkeynaya ciidamada Kenya ee ku sugan gudaha magaalada Nairobi, caasimadda waddanka Kenya. Ila wareediya ka agdhow madaxweynaha Jubaland ayaa saacadihii u dambeeyay sinba waxay u xaqiijinayeen in kulamo lagu cadaadinayo madaxweynaha Jubaland inuusan marna ka tunaasilin xilka madaxweynaha Jubaland uu ka dhacay hoteelkaasi. Wasiirka arrimaha dibadda Kenya, wasiirka arrimaha gudaha waddanka Kenya ayaa la sheegay muddo 7 toddobaadyo ah in madaxweynaha Jubaland ay iskaga dabalaalaabanayeen iyagoo mar walba ka dhaadhicinaya madaxweynaha Jubaland inuu weli istaagsanaado mowqifkiisa ku aadan inuusan marna ka tanaasulin inuu qabto doorasho kale ama uu banneeyo kursiga dowlad goboleedka Jubaland. Dadka u dhuundaleela arrimaha siyaasadda Soomaaliya ayaa dowladda dalka Kenya waxay ku durayaan inay saaxiib dhow la tahay madaxweynaha Jubaland, waxaana tan keentay doorashadii ka dhacday magaalada Kismaayo in amniga madaxweynaha Jubaland iyo labadiisa ku-xigeen ay si weyn u adkeeyaan ciidamada Kenya ee qaybta ka howlgalka AMISOM ee ku sugnaa magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose. Wararka aan ka helayna magaalada Nairobi ayaa waxay sheegayaan in 48 saac ee u dambeysay magaalada Nairobi ay kulamo ku qaateen madaxdii dalkan iskaga kala dambeysay sida madaxweynihii dowladda kumeelgaarka Eed Shariif Sheikh Axmed iyo sidoo kale madaxweynihii hore maamulka Koonfur Galbeed iyo waliba madaxweynaha maamulka Jubaland, waxaana kulamadaasi aan la ogeyn waxa looga hadlay, balse dad ka agdhow siyaasiyiintaasi halkaasi ku sugan ayaa sinba waxay u xaqiijiyeen in madaxweynaha Jubaland ay ku garab taagan yihiin siduu u sii adkaysan lahaa xilka madaxweynaha Jubaland. Idaacadda Simba ayaa waxay heshay xog ku aadan in saacadaha soo aadan la filayo in madaxweynaha Jubaland uu soo gaaro magaalada tan Muqdisho waa haddii ay macquul tahay, halka wararka qaarna ay sheegayaan in madaxweynaha Jubaland uu diidan yahay imaatinka magaalada tan Muqdisho. Kol hore madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidoo kale madaxweynaha dalka Kenya ayaa heshiis ku gaaray magaalada Nairobi. Qodobadii la saxiixdayna waxaa ka mid ahaa in diyaarad walba oo kasoo kicitimaysa magaalada tan Nairobi ay si toos ah u timaado magaalada Muqdisho, halka diyaaradaha Muqdisho ka tagayana ay toos u abbaaraan garoonka Jomo Kenyatta ee Nairobi. Madaxweynaha Jubaland ayaa wararku waxay tilmaamayaan in loo dhigay shirqool ku aadan in uu ku qasban yahay in uu soo maro Muqdisho, taas oo cadaadis xoogan ku ah madaxweynaha Jubaland. Corneil la hadlay idaacadda Simba isla markaana ku sugan magaalada Kismaayo ayaa waxa uu sheegay in kulamadii u dambeeyay ee madaxweynaha Jubaland uu ka waday magaalada Nairobi intooda badan cadaadis lagu saaray madaxweynaha Jubaland. Cadaadiska ayaa intooda badan waxa la sheegayaa inay ka imaanayaan madaxda dalka Kenya, sida uu warbaahinta Simba u xaqiijiyay sargaalkan. Halkan gacanta ku haysatay saxmadna Kenya uu jiraa. Ujeedada maqaalka waxa ah wuxuu yahay annaga ay aaminsan tahay shacabka reer Jubaland waxay aaminsan yihiin waqtiga dowladda ka harsan taymkeeda in lala cayaarayo oo maaweelada caruurta la wado oo ah wax dadaal ah oo ah Axmed inuu ama meesha baneeyo ama doorasho xal iyo xalaal ah bini-aadmiga lama noqdo oo ayan meesha meel maxbuus u ah isaga ayaan noqon. Kuma haysatay waxay rabtaa inay la cayaarto waqtigaasaa la beertaraynaya. Waxa weeye saxaafadda iyo dadku inaha kaloo reer Jubaland iyo dad badan oo Soomaaliya aad way qaldan yihiin. Waqtiga waa dhammaaday madaxweyne maaha. Muxuu yahay marka? Wuxuu yahay waxa weeye waa in doorasho xoogsanayo oo waqtigii ka dhammaaday oo war uu guutaraystay.
si kastaba ha ahaatee cadaadiska lama oga meesha uu ku dambayn doono iyo sida madaxweynaha maamulka Jubbaland uu uga bixi karo siriqdan ay u dhigeen madaxda dalka Kenya oo ku aadan in uu diyaaradda uu saaran yahay ay sii marto magaalada tan Muqdisho dabadeedna uu ka sii duulo oo halkaas iyo Kismaayo uu ka kicitamo balse waxaa adag sida ay wararku sheegayaan in Axmed Madobe diyaaradda uu ka qaatay Nairobi dabadeedna uu toos u abaaro Kismaayo hadiiba taas ay dhacdo madaxweynaha dalka Kenya waxa uu jabinayaa qodobo dhowr ah oo la saxiiday dhigiisa Soomaaliya Maxamed Cabdullaahi Farmaajo xildhibaanada golaha shacabka ayaa maanta su'aalo weydiiyay gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka Soomaaliya xarunta golaha shacabka ee Muqdisho waxaa goor dhow ka furmay kulankii 22-aad kala fadhiga lixaad ee golaha shacabka baarlamaanka Soomaaliya waxaana kulankan shir gudoominaya gudoomiyaha golaha shacabka mudane Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan iyo sidoo kale gudoomiye ku xigeenada 1-aad iyo 2-aad ee golaha shacabka kulankan ayaa furmay isla markaana waxa uu ku furmay 143 mudane ajendaha kulanka ayaana ah warbixinta gudiga madaxa banaan ee doorashooyinka qaran iyo sidoo kale sii wadida akhrinta 2-aad ee sharciga doorashooyinka barnaamij xoogan ayaa maanta waxa uu ka dhacay qaybo ka mid ah degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir iyadoo dhinaca kalena ciidamada ammaanka ay xabsiga dhigeen gudoomiye waaxid dadka dibadbaxa dhigaya ayaa waxay u badnaayeen dad barakacyaha ah oo ku sugan xeerada badbaado oo ku sugan oo markaasi ka tirsan degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir waxaana dadku ay diidanayaan inay ka baxaan xeeradaasi oo lagu amray inay gabi ahaanba iskaga baxaan dadka qaarkood oo la hadlay idaacadda Simba ayaa waxay sheegeen in xeradan ay u dejiyay madaxweynihii dowladda ku meel gaarkeed ee Shariif Sheekh Axmed waxayna wacad ku mareen inaysan marna ka guuri doonin hadiiba ay ka guuraanna aysan garanayn meel ay degaan qof ka mid ah dadka dibadbaxa dhigayay oo la soo hadlay ama la soo xiriiray idaacadda Simba ayaan waxaan wax ka weydiinay dibadbaxa ka dhacay degmada Dharkiinle gaar ahaan xerada badbaado iyo waxa uu ku qotomo waan gartay yaa idin barakicinaya marka waxaan barakicinayaa nin magaciisa ii sheegay oo degmada haysto iyo maxaan ku radayay taliyaha iminkaa la sheegayaa adiga wax noo kala baxsan malaha walaalo ee gabadha waa la xirtay kaayanka ayaan sijeed bar waa intay xiran tahay maxaan ku raday ii sheegay waxaa loo haysan waa garan amaay waan gartay idinku marka gabadha laga yimaado guryaha degantii ka guray miyaa laydinku yiri waa ka guuraysinayna dheer anagana sheekh shariif aan soo dejiyay boola qaran waa anaga meeshaan degannaa walaal banaan baxaan haysanaa maaragtay ii sheegay guddoomiye ayaga oo badbaado harada badbaadan waa naga xiran tahay kaayaanka ayaan intay xiran tahay waxaan degannaa inuu badbaado harada badbaado labada kuntoda ayaan soo degnay sheekh shariif aanana soo dejiyay walaal hadda buuqaa socda maaragtay ii sheegay waa urtii iyo dadkii waa wada xiran tahay gabadhna sidiina noogu watay jabtigan jabtigeedii kale sidiina noogu watay wali way naga xiran tahay dhinaca kale ciidamada booliiska Soomaaliya ayaa waxay xabsiga dhigeen gudoomiyihii xerada badbaado oo ka tirsanay degmada Dharkiinle ee gobolka Banaadir wararka helayna ayaa waxay tilmaamayaan in gudoomiyaha waa gudoomiye waaxidkan loo dhiibay warqad uu ku amrayo dadkan inay ka guuraan xerada dabadeedna ay ka dhagaadeegtay taasna ay keentay in xabsiga la dhigo dowladda Kenya ayaa soo bandhigtay xubno ay sheegtay in ay markaasi doonayeen in ay ku biiraan xarakada Al-Shabaab Cabdiciis Saciid Bareed ayaa ka waramaya dowladda dalka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku dhigtay dhalinyaro doonaysay inay ku biiraan Al-Shabaab dowladda wadanka Kenya ayaa shaaca ka qaaday inay gacanta ku soo dhigan shabakada doonayay inay u gudbiyaan muwaadiniinta u dhalatay wadanka Kenya Soomaaliya kuwa u badnaa dhalinyaro isla markaana doonayay inay ku biiraan Al-Shabaab oo dagaal kala soo horjeeda dowladda dalka Kenya iyo dowladda federaalka Soomaaliya sargaal ka tirsan dowladda dalka Kenya oo lagu magacaabo Major Ole Tialal ayaa sheegay in laba xubnood ka gudbeen wadanka Kenya isla markaana ay gudaha u galeen Soomaaliya waxaanu sheegay in ay aaminsan yihiin in sanadkii la soo dhaafay ay ku biireen Al-Shabaab Master Tialal waxa uu sheegay in ciidamada ammaanka dowladda dalka Kenya ay si dhow ula socdeen isla markaana ay qiimeynayeen xaaladda laba shakhsi oo sheegay inay ahaayeen kuwa muslimiina isla markaana
لامين سيني هاي كمديين شبكات كهولغة شوضن كيكين يكوا أو الشباب مقابل سن قريستا دان يرادة كبيرة الشباب معاو شاقي ميت كميدة أو لغشكي إنها تن لغو باري قبل كبوسية أو كميدة وضن كيكين زرقال كان لغو مقعوات يالال فحاو شاقي إن شبكات دان أي سميسان تيساند كهر إسلامر كان إسكو ديين شن دان يراه إن كيقود بيان حدك ودمد الصمالي يكين يكوا أو دونيين كبيران الشباب محاو نشاقي إن حكتو ظهران إسلامر كان هاتن إذا ماذا أمان كوضن كيكين يقعان تكوا أيان حينو استعمالي رادين تحكتا سردان كعيدة مدينة وحين قرشيني إن أي نحرنو قبيهان بقوبها أي دونيين إن أي كبحان ودن كعان تأيان الوصو لقي أي يريد تيالال أو أزرقال كترسن دولادة دالك كينيا وعاوشيغي إن حكتان إهلان إسلامر كان لن يردان أي قرشيني إن هلك لو يقانو أو يوغيس إن أي قاران هلك أي دونيين إن كويسي قدبان قدها ودن كالصماليا مستر تيالال وحاو هستك حريقة إن شلطان حبنود أو دوني إن الشباب كبيران هاتن أي قعان تكوهيان عيدة مدى أمان كودن كينيا إسلامر كان بار تانا ديراد لغو سمينا يو وحاو شاقي ان مشاريع بادن او ايتاب قرينا يان ميدو غيور اسلامر كان لدون يو لان يرادة ودن كينيا ان لغو سمينا يو شاقا ابورا يو سيدو كلا وحياو فايدة اولا لان يرادة سيسي ايسان او بيرين او شباب ايها تسان ودان دولاد ودن كينيا اسلامر كان قاركود لغا يابو ان يكو بيران دقال يهان دا الشباب ايهو او مركا لاس او مر يو شبكة دا كسمي اسمي ودن كينيا الشباب ايه دقال كالسو هر جيدة دولاد دل كينيا تاني مركا عيدة مدى كينيا ايكسو طلابين حادك ودامد الصماري يكين سندي لابوكو نيكو يتوان حيحلها كدن bay al shabaab waxay kordhiyeen weerarada ka dhanka ciidamada Kenya ee ku sugan Soomaaliya isdoo kale weerar ay ka geysanayaan gudaha dalka Kenya dhawaan ayay ahayd markii al shabaab ay weerar ku direen 11 kamida shacabka wadanka Kenya isdoo kale saraakiil ciidan kuwa oo la socday bas ku socdaalay qoyi bari wadanka Kenya oo al shabaab masuuliyadiisa sheegteen weerarkaasi